madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa magaalada Garowe ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay arday galaysa jaamacadaha Puntland kuwaasoo deeq waxbarasho ay u fidisay xukuumaddiisa. Wariyaha RT uga soo warama Garowe Cabdiqani Fantastic ayaa ka waramay. Boqol arday oo dhammaysatay dugsiyada sare ee Puntland ayaa deeq waxbarasho iska kaashanaya dowladda Puntland iyo shirkadda Golis iyo Salaam Banki ka hesha jaamacadda ganacsiga iyo teknolojiyadda Puntland oo dhowaan laga furay magaalada Garowe. Guddoomiyaha jaamacadda Guleed Saalax Barre ayaa ugu horreyn ka warbixiyay jaamacadda Royal iyo sidoo kale ardaydan heshay deeqda. Ardaydii deeqda waxbarasho ay dowladda Puntland ugu deeqday oo gaarayay ilaa 100 arday oo qaybtood ilaa 300 ah hadda ay kalaasiskii fariisteen, inta kalena ay gobollada ka soo socdaan. Haddaan wax yar oo guudmara idinka siiyo jaamacadda, jaamacadda waxay ka kooban tahay 3 qaybood. Qaybta barashada culuumta ganacsiga oo hadda ay ka baxaan 3 bajlaar oo kala ah bajlaarka accountingka, bajlaarka banking and finance, iyo bajlaarka procurement and supply chain management, iyo qaybta technology-ga oo hadda ay ka baxdo 1 bajlaar oo ah bajlaarka information technology, iyo qaybta English-ka oo iyadu ilaa diploma ugu sarreeyo oo luuqadda lagu baranayo. Intaa waxaa hareer socda qaybo kala duwan oo ah professional programs wax la yiraahdo, oo runtii iyagu yacni aad iyo aad ugu kabaya qofka ardayga ah. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Abshir Yuusuf oo Ciise oo ardayda la dardaarmay ayaa xusay inay tahay waqti yar inta ay ku jiraan jaamacaddan islamarkaana loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan fursadda qaaliga inay da khasaaray runtii. Waana waqtiguna boodinina qofku markuu gelayo jaamacadaha u xisbooda 4 sano iyo wax bilaa oo dheer buu haystaa, ma aha waa berito. Laakiin waxa la doonayaa ardaygu inta uu ku jiro jaamacadda inuu muddada iyada wale first degree waxa weeye waa aasaaska tacliinta sare weeye, inuu qofku base yeesho fiican hadhowdi master iyo PhD iyo markaas uu sii gudbaya. Tacliintuna dee lagama gabo, waa sii wadaysaa insha Allah. Gabagabadii madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isbarbardhigay waxbarashada dibadda iyo tan gudaha dalka ayaa sheegay inaysan jirin wax ka qiimo badan qof gurigiisa waxbarasho ku helay. Dadku ay mararka qaarkood u hanqaltaagaan inay meelo kale waxbarasho u raadsadaan oo la yiraahdo tayada iyo quality-ga waxbarashada dalku in dadka qaarkood shaki ka muujiya. Fursaddu waxbarashadu markaad gurigaagi iyo hoygaagi reerkiina dhex joogtid aad hesho sida hadda idinku nasiibka u yeelteen aad heshaan oo kale wax la qiimaahi ma ay jiraan. Waxbarashaduna sida u badan tahay adduunka meel kastoo ay jirto, gaar ahaan waxbarashada sare hadda tacliinta sare higher education-ku waxay u badan tahay inay noqoto mid lacag ah qaalina ah. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, Telefishiga Arteen, Garowe.